golaha midowga musharaxiinta soomaaliya ayaa soo dhaweeyey magacaabidii ururka midowga afrika oo soomaaliya ugu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka ghana oo noqonaya u qaabilsanaha midowga afrika dhexdhexaadinta khilaafka doorashada ee ka jira dalkaasi soomaaliya war saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen golaha midowga musharaxiinta soomaaliya ayaa lagu yidhi waxaan uga mahad celinaynaa midowga afrika taageeridda joogtada ah ee ay siiyaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka soomaaliya waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan danayayaasha arrimaha siyaasadda ee soomaaliya waxaan ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guurka habsami leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Diseembar oo aasaas u ahaa qaadashada doorashooyinka qaranka ee dastuurka u jideeyey Axmed Qani Star TV xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group